وقابر يا يا ووطني وقل كدايا ووطني وقابر يا يا ووطني وقل كدايا ووطني وقبان كرايا ووطني حزبي معارض كوطن يا مناسبات بلادنا سودوين هوتيل ماسور مقالده هرجس ugu sameeyay siyaasiin mugu yimisan ku leh geega Soomaaliland siyaasiin tan oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadii kala dambeeyay ee Soomaaliland waxa kamid ah wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadii Ciigaal Ahmed Jaambir Sultan wasiirada arrimaha gudaha ee kala dambeeyay xukuumadii Riyale ee Cabdullaahi Ciir iyo Maxamed Jaamac Abgal oo isaguna soo noqday wasiirki wasaaradda boosi iskaarsiinta ee xukuumadda haatan talada haysa ee Siiraanyo iyo xubno kala duwan oo inta badan ka soo muuqday saaxadda siyaasadda ee Soomaaliland munaasabadani sidoo kale waxa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka wadani horkacayo gudoomiyaha xisbigaasi aan musharax madaxweyne ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciir iyo hoggaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Haaji Xasan mas'uuliyiin siyaasiyiin iyo taageerayaal tiro badan oo soo buuxiyay hoolka ay ka dhacaysay xafladdaasi intay munaasabadani socotay waxaa laga jeeday hadal kala duwan oo la xiriira siyaasiyiintan mugu yimisan kale ee ku soo biiray xisbiga mucaaradka wadani ugu horeyntiina waxa halkaas ka hadlay xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani waxaana sheegeen waxaan kalgacal sharaf ku dheeraan tahay u soo dhaweynayaa waxgaradka dadkaada daran gacmaha ku soo dhaweeyaa hadalnahay kulanka mordisheek run ahaantii gobolku maanta u helay garab iyo gaashaan buu helay madaxdaan iyo siyaasiyiinta ku soo bixtay maanta xisbigana waxaan fili doonaa inay waxbay ka bedeli doonaan ama ay garab nagar istaagi doonaan hadalnahay gobolka mordisheek waxaan qabaa runtii inay galad iyo qoyaan iyo siyaasiyiintii dalkaaga ka horreeyeen agoon badan baa u leedii waxbay lagu seegala aad baana dib u habeynaynaa ku soo biiritaan waxaan u hubnaa inaa caqli iyo duur iyo tacab iyo horumar iyo sumcadba aad xisbiga ku soo kordhin doontaan aad iyo aadna waan kii soo dhaweynaynaa xisbigan waa xisbi ka kooban Soomaaliland oo dhan hadda ragga halkaa horteeda fadhiya iyo dumarkuba waxa weeye waa la dhahar ilaa iyo sida waa xisbiga keliya ee bulshada intaa ka kooban markuna ay ku soo wada biirayso mar halgaka daraawiish baa hoggaaminaysay daraawiish ayaa hoggaaminaysay oo dadkii qaar lagu cabsin jiray daraawiishtiiba halkan socota oo cadow dee la isu arkayay maanta waa laga bogsaday axsaabtii baa timi anigu waxaan garanayaa iyadoo axsaabta qaar ay ka xanaaqaan allahu akbar oonu la dabagallo laydhaa ku dhaha allahu akbar buu ka xanaaqay tiina waa laga yimi tana iyadana waxa weeye waa taariikh la wada leeyahay cid sad dheeraada ku doonaysaana saaxiib uu sheegay ma jirto waxaydii siinayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciir markaa waxaan doonayaa madaxweynuhu inuu istaago si aan ula dardaarmo madaxweyne waxaan kula gelayaa axdi axdiga aan kula gelayo ilaahay hortii iyo ummadda halkaa taagan waxa weeyaan inaad ii ballan qaado inaan inan dambe la caburin inaad ii ballan qaado inaan udadkaygu taariibin inaad ii ballan qaado inaan odayaashayda la xidxidhin inaad ii ballan qaado inaad calankayga ilaaliso ciidayda ilaaliso inta haddaad ii ballan qaaday anna waan ku barbar taagan cidna kama boqo dhinacoodiiguna waxa halkaasi hadalo kala duwan ka jeediyey xubno ka mid a siyaasiyiinta ku soo biiray xisbigani waxaana yidhaahdeen aynaan hintayga dhaqan u ahayn oo aynu ahay Soomaaliland aynu ku ahayn wax kale may ahayn waxay ahayd inaynu wada ahaano Soomaaliland saddex qodob ka kooban saddexdaa qodob ee ka koobnayd maxay ahayd waxay ahayd horeen markaad horayso xalli xalkeeda doon kolkaad xalliso xukun iyagu waxay doonayaan qabyaalad inay ku haystaan waxaanad ku garataa way faan badan yihiin waxaana lahayn meel sheegaan ninka beenaanihiina u dhaar badan yahay
فانك بدن باد كوكرانيسا وها اي ودان يا وها كجيرا حدان هلكا حدان سي دافو وها كلو او جيرا اون يليا كلمه باردي شيغيا كلمه انو كغلو بخاينو نيمان كاني وا نيمان عجايبا او ددكا قاراي خيران يا قاراي وها جمال يا قاراي عايان يا علمي غابا بايا وها نورانينا هلكي جيش لغو ري جيرين بدلول بدلول waa waxa la yaabahay iyo ku sheegay markaa maxamed dayso markay madaxdu Soomaaliya ugu halkan waxa uu yaa markaa dhinaca sharciga loo eego waa khiyaano qaran markii ay sidoo ma taa ka muuqata in qof ka fiin in kale yeesho walaal inta galmaayo qaliyaradu la yaabo maayo markaa ay soo wadaan iyo atraaf iyo dowladdu ay ku toorayaan waa la dal ee inagu dalmaata waa jabuuti oo islaaha Soomaaliya iyo kale safara oo Ethiopia laakiin dowlad Soomaaliya faa'iida oo kale safara musho haddaan ee sawabaha maasa mid ay dhaqtar Ferreira oo la xalqato dhaqtar ka dii karo ma jiro ma jiro yani wax Alla ma xifaaya ay naga dhaxay xaqeed waa xaliin waxa aanu meel uga soo wada jeedsanayna kooxaha ku maxaabsada waxaan loogu yeeray federaal waxaanu diidanahay in shacabiga Soomaaliland ee walaalaha ah la kala qoqobo ugu dambeyntiina waxa munaasabadan ka hadlay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani Xirsi Cali Haaji Xasan iyo musharax madaxweyne xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxaan ay tilmaameen soo dhaweeyayna waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba tiimka soo galay waxaan ku faraxsanahay runtii oo qalbigayga aad iyo aad farxad u buuxisay inay rimowdo himilada wax wada lahaanshaha ee qarankeenu inuu ka guuro qabyaalad oo qarannimo u guuro himilada noocaas ah inuu wax wada yeelan karo oo aynu inagoo kala qabiil duwan wax isku darsan karo oo muujin karo maanta yaa mudan iyo maanta ka mudan aynu sharaxno aynu doorano aynu wax ku doorano qarannimo aynu wax ku doorano qofkii maalinta inta taagan ugu mudan macnuhu maaha saddexda musharaxiin dalka ugu mudan yihiin macnuhu maaha in Cabdiraxmaan Cirro oo ah madaxweynaha aan dhisayno inuu ugu mudan yahay dadkoo dhan maantuu nasiib u helay saddexda sharaxan buu ugu mudan yahay saddexda sharaxan ayuu ugu mudan yahay taasaa qarannimada ta isku xajinaysa inaynu doorano oo taa wax ku doorano odayaasha wayaaraga ee siyaasiyiinta ee miisaanka Soomaalida ugu xuluf leh ee garbahayga taagan oo maanta halkan aanu soo dhawaan xil iyo xoolo midna haddii xoolo doonayaana kulmiyo yaali haddii xil doonayaana kulmiyo yaali laakiin labadaa dadba uma yiran waxay u yimaadeen inay qaranka u hiiriyaan inay qaranka badbaadiyaan bay u yimaadeen xil qaran bay u yimaadeen aad iyo aad aan soo dhaweyn Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.